Waswaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Diseembar sanadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka Waswaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Media, Media. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in heerkii labaad ee khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha madaxilidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka soo wajahan yahay madaxtooyada. Khilaafkan cusub ayaa abuurmi kadib markii ra'iisul wasaaraha uu raacday 7 xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ku milmeen siyaasadda. Roble ayaa waxa uu tallaabadan qaaday isagoo ka jawaabaya xalaalintii kursiga hoob 67 ee loo boobay eedeysan Yaasin Fari iyo habdhaqanka guddiyada Siid ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, go'aankaasi ayaa waxaa si weyn kaga xarooday Fahad Yaasiin, sida ay wariyeen ila ku dhow madaxtooyada, waxa uuna ku goodiyey inuu jidgooyo u dhigi doono doorashada uu garwadeenka ka yahay Maxamed Xuseen Roble. Fahad, oo ahaa shaqsiga gacantiisa ku qoray inta badan xubnaha guddiga doorashada, ayaa doonaya inuu xubnaha uu Roble shaqada ka racday xalaaleeyaan kuraasta Farmaajo loo boobo, isla markaana hor istaagaanka uu Puntland iyo Jubbaland lagu dhaco. Fahad waa shaqsiga saameynta ugu xoogan ku leh guud ahaan guddiyada, wuxuuna Isniintii guddoomiyaha Fiid Maxamed Ciir ku amray in uu soo saaro waraaq lagu hakinayo doorashada inta laga xalinayo xiisadda ka taagan guddiga khilaafaadka. Diidma ka timid qayb ka mid ah guddiga Siid ayaa waxa ay sababtay in waraaqda uu si weyn ugu faaftay baraha bulshada laga soo qaado waxba kama jiraan. Waxaase shabakada Sirta Media loo xaqiijiyey inuu qoray Maxamed Xasan Ciir oo ah guddoomiyaha Fiid, taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid Maxamed Dirir oo Farmaajo ka dhiga sareeyo guuto, hore inuu mar ugu magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa si cad ula saftay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, wuxuuna Roble ku eedeeyay inuu baabay xarunta ciidamada badda Soomaaliyeed. Sida ay xogahoosi sheegayaan, Fahad wuxuu xubno ka tirsan xukuumadda kula heshiiyey in ay qayb ka noqdaan curyaaminta hanaanka uu hormuudka ka yahay Roble, waxaana waraaq dhanka madaxtooyada ka socota lasoo dhexmarsiiyey wasiirka Gaashaan Dhiga. Sida cad, Roble hadda gacanta kuma hayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo qayb ka mid ah taliyaasha ciidanka, waxaana waajib ku ah inuu tallaabo qaado kahor intaan isaga laga qaadin. Waa sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda. Roble waxaa hortaalay inuu la xisaabtamo wasiirkiisa Gaashaan Dhiga, taliyaha ciidanka badda, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaasha Siid ee heer dowlad goboleed, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jira warar sheegaya in haddii Roble uu ku adkaado hirgelinta hanaanka doorashada ee uu rabo, uu Farmaajo isku dayi doono inuu mucaaradka kala hadlo dhismaha dowlad midnimo qaran ah, taasoo meesha looga saarayo xukuumadda xilgaarsiinta. Mucaaradka qudhooda ayaa waxa ay hore u sheegeen inay qaadaceen natiijada doorashada, waxa ayna madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku eedeeyeen in ay boobeen kuraasta baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Farmaajo ku eedeeyay inuu diidan yahay in dalka laga qabto doorasho laysla ogol yahay, isla markaana uu markii mushkilad iyo caqabad laga baxaba uu abuurayo mushkilada kale. Maamulka Farmaajo ayaa waxa uu had iyo jeer bacaadaystay in markii mushkilad iyo caqabad laga baxay abuuraan mushkilada kale, iyagoo ugu gol leh in dadweynaha ay ku jahwareeriyaan waddadana kaga leexiyaan inta kale ee kasoo horjeeda, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hogaamiyaha xisbiga Sahan ayaa waxa uu sheegay in Farmaajihii Fahad Yaasiin ay maleegayaan shirqoolo lagu carqaladeynayo shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasoo la filayay in golaha wadatashiga qaran ay ku yeeshaan caasimada 27-ka bishani. Waxaan ogsoonahay in haatan la maleegayo shirqoolo lagu doonayo in lagu xarqaladeeyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu baaqay iyo sixitaanka la doonayo in lagu sameeyo habraacyada iyo habdhaqanka doorashooyinka, ayuu ku sii daray. Ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda kale ee golaha wadatashiga qaran ayuu ugu baaqay in aan lagu mashquulin lagana weecanin jidka lagu saxayo hanaanka doorashooyinka, waa siduu hadalku u dhigay. Dalkan sida keliya ee uu hore ugu socon karo horumarna ku gaari kara nabad iyo xasiloonina ku heli karo waa iyadoo dalka laga dhaqangeliyo laguna dabaalo doorashooyin hufan oo lagu wada qanci karo, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Guuleed ayaa waxa uu ka mid ahaa xubno ka tirsan golaha midowga musharaxiinta oo ka hor yimid go'aanka mucaaradka ee ah in la joojiyo hanaanka boobka ah ee hadda wax ku socdaan, wuxuuna taageeray kuraas lagu boobay magaalooyinka Dhuusamare, Baydhabo iyo Muqdisho. Sidoo kale, warar hoose ayaa sheegaya in Guuleed uu qayb ka yahay xubno mucaarad ah oo ka hor yimid in la qabto shir ay isugu imaanayaan waxgaradka Soomaalida, kaasoo musharaxiinta ay soo jeediyeen in lagu saxo doorashooyinka. Waxaa soo ifbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Khilaafkan ayaa sida la sheegay waxa uu salka ku hayaa boobka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay Finland Soomaaliya ku haysay Roblena uu garabka ku siinayay, taasoo keentay in fashil xooggan cagaha uu la galo ra'iisul wasaare Roble oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee maamulaya doorashada dalka.
roble oo cadaadiska uga imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka uu ku siiyaday ayaa go'aan degdeg ah qaatay isla markaana Finland Soomaaliya ku wargeliyay inaysan suurtagal ahayn in la sii wado boobka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya taasoo keentay in kooxda farmaajo si aad ay uga caroodaan go'aan degdeg oo ku aadan arrinkana ay qaataan wuxuuna farmaajo lacag badan ku bixiyay sidii loo sumcadili lahaa ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble isla markaana looga horkeeni lahaa shacabka soomaaliyeed taasi oo meesha ka saaraysa qorshayaasha finland soomaaliya ay maleegayso si shacabka caasimadda qorshahaasi looga indhasaabo ayaa roble waxaa loo sameeyey koox gaara oo sumcadil ku sameysa taasi oo roble markii uu ka warhelay uu ku dhiiraday in isaguna dhankiisa shir degdega uu isugu yeero in Muqdisho 27-ka bishan aynu ku guda jirno uu uga furmo xubnaha golaha wadatashiga qaran ee isagu hogaamiyaha u yahay tani ayaa la rumaysan yahay in Finland Soomaaliya fashil xoogan ay cagaha u gelin karto isla markaana shirkaasi Muqdisho ka furmaya gebi ahaanba boobka soconayo meesha looga saari karo waxaana la sheegayaa taasi inay suurtagal noqon karto haddii roble uu cadaadis xoogan saaro mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka gaar ahaan kuwa taageersan Finland Soomaaliya warar hoose oo sirta media ay hesha ayaa sheegaya in maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale roble si aad ay isugu hanjabeen isla markaana lagu ballamay in boobka uu sii soconayo roblena uu ku goodiyey inuu ka hor istaagi doono kooxda Finland Soomaaliya ee fashilka dalka ku hogaamiya aminaysa boobka ay wado isla markaana shirka Muqdisho uu ka furayo qaybaha dambe ee shirkaasi qayb ay ka noqon doonaan xubnaha midowga musharaxiinta ama mucaaradka wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in khilaafka haatan uu sii xoogaysanayo isla markaana kulamo xasaasiya kooxda farmaajo xalay ilaa iyo saaka waaberigii uga soconayay xafiiskooda halka roble la taliyaashiisa qaaska si gaara kulamo kala duwan oo arrinkan ku aadan uu la yeelanayay roble ayaa sidoo kale qadka taleefanka wuxuu kula hadlay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka si loo dirdir galiyo doorashooyinka dalka isla markaana shirkan la isugu yimaado khilaafkan Finland Soomaaliya ee haatan banaanka yimid ayaa waxa uu suurto gelin karaa inuu ka hortago boobka doorashada ee socdo tani ayaa fursad u noqon karta xubnaha midowga musharaxiinta oo horey u diiday boobka doorashada waxayna qaarkood haatan kulamo kala duwan ku yeelanayaan Muqdisho iyadoona la filayo ra'iisul wasaare roble in saacadaha soo socdo kulan xasaasiya oo hordhac u la yeesho xubnaha midowga musharaxiinta oo uu kala hadlo arrimahan tan soo kordhay dadka Muqdisho ayaa dhegta kor u taagaya isla markaana ka warsugaya wararka ka soo bixi kara Finland Soomaaliya saacadaha soo socda maadaama khilaafku yahay mid sii xoogaysanaya farmaajana lacag badan uu ku bixinayo inuu curyaamiyo shirka roble uu cilaamiyey isla markaana uu doonayo inuu sumcadil u sameeyo ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble wixii waroo ka soo kordha arrinkan waxaad ku daawan doontaan saaxiibyaal wararkayaga dambe hadduu allah awoodo leh raalli ka noqdo haddii aad daawada channelkeena ku cusub tahay fadlan subscribe noosar oo ka mid noqo muwaadiniinta soomaaliyeed ee channelkeena ku xiran qaba gudahan saaxiibyaal inta ayan ku soo afmeeraya warkeed ka daawanaysan channelka sirta media tan inta ku kulmi doono warkan warkayaga xiga nabadgelyo.